arwado badbilo oo ku taala dhismaha weyn ee Xuruba Mall ee dhanka wqooyi ka xiga tiyaatarka magaalada Hargeysa ayaa macaamiishiisa u shaaciyay in qiimo dhimis ballaaran ku sameeyay dharka ciidda, isagoona keenay dharka carruurta noocyadiisa kala duwan, kuwa raggu isugu jira khamiisaanta iyo gooyaalada shaalka ah. Kabihii waxaana ka warbixiyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta carwada badbila, isagoona faahfaahiyey qiibaan kala duwan ee dharka ay keeneen. waxaanu fariintan u diray macaamiishooda. Soo dhawaada dhammaantiin carwada badbila oo idin haysa dhammaan dharkii carruurta, inamaya hablaba waxaan kaloo idin haynaa dhar suudharkii iyo toobabkii iyo kurdadii hablaha. waxaan kaloo meesha ka maqnayn jiimsyadii, garamaantii iyo shaadharkii inamada. waxaan kaloo idin haynaa kabihii oo idinka keenay dalka Hindiya, inamaya hablaba. waxaan kaloo idin haynaa khamiisyadii last modeliskii oo idinka keenay dalka Morocco. designiskii ugu dambeeyey waxaa kaloo idin haynaa gooshaaladii Kashmiriga ahaa. carwadu waxay ku taalaa Xuruba Mall, dhismaha Xuruba Mall ee carwadii hore Hargeysa. dhanka waqooyi waxay ka xigtaa dhismaha tiyaatarka, halka dhanka galbeedna ay ka xigto dhismaha degmada Gacanlibaax. dhammaantiin carwadu waxay idinku bashaaraynaysaa inay idin samaysay qiimo dhimis 130 oo soconaya 14 ciidda ka hadhay. waxaan idin leenahay soo dhawaada ku soo dhawaada kamcafran. waaw, wasbiirkiisu fiican saaxiib. waad ka heshay samaha? maasha allah. saaxiib, maxaad ku shubatay? waxaan ku shubtay xirma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.